رمضان كريم فالش، رمضان مبارك واني سلام يا ولاشيني او انت هاي سكسو قاضي يسسو كلبي كلبي سي كافي بان عبيه محانو عبيه كافيه بريتولا شغاده واحان قليا لابد يبارك واحان كسوا بحيا تطوضا ماذا حينا نكو غابصدو بيان وانصفي عنو عبي كافيه رمضان مبارك رمضان مبارك كل عام وأنتم بخير رمضان مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك رمضان دي رمضان سحور رمضان مبارك وحكى صوني هذا رمضان مبارك وانفرح سنها الحمد لله waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaray dad aan jeclahay waalidadeedii dhamaan walaalahay abe aan jeclaa ila dhashay iyo intii ahliga ii dhaweedba maanta ay nabad qabaan anigana soo gaaray iyagana soo gaareen inta muslimna soo gaaray rabadaan intaadin dadka qaar kood cimriga ku ay cimrigoodi leeyin alla cimriga inta ayga goo ana cimriga intaas ma rabi ana cimriga intaas nine alhamdulillah rabbil alamin ilaahay waxaan ugu faraxsanahay inaa ilaahay soo gaarsiiyay rabadaankan hoodi nooshay walaalahay aan jecla hoodi ii dhashay walaalahay ila dhashay isku xundurti isku xundumtana dhamaan ay nool yihiin alxamdulillaah ay caafimaad qabaan walaalka in yar naga xanuunsan inta kale intii dariskii asxaabti intii dhamatay sanadka maanta waxaa noolaa walaalkay muqtaar ibraahim daraar buux qiyaad maantana ka maqan waani walba sidii ilaahay ugu talagalo malakulmeedkaagana kamana akhriisid kamana awalaysid كمان أخرست يعني أجل كاغا من الدافيس ما أخرست وحان الله رمضان مبارك مركز تبا وحان سمينا رمضان دي فيديو روح رمضان دي سحورتا أيان سمينا يا هل كان صوفر دي ستايم كان شقم هدي مركان شنت يعني مدي شنت يا بركان قوري قيمة دا عشدان شن هروغ لو كودا حلقة كالت وأفر ساعو إنا لله أختي إشتون دن كشقة بدن سبحان الله إنت سنة ربعين سيبيري شقة الحمد لله رب العالمين شقة وحي كميتا عبادة ساكا وان سوكا عيوة حان الله هاي مرقين مطبقي قد قدي ساني قسلامي ناقب عرهي قد رسكي وحان الله يسور دواد اللامي دي حقا سكوتا الله أفرت بيني قرجال اللامي مطبقي حقا ديكت حقا فردقي قد ديكت فداقة دي دا كاليتي حقا قشن كويال ديكت ما شاء الله تبارك الله سور دواد waxaan sameynayaa saaka rabadaan day rabadaan suxuur alxamdulillaah waa bangaajooda inta fiidiyoogi alla fiidiyoogu isleeshana wuxuu iga cunay hadda 3 saacadood waxaan dul fadhiistay salaadii maghrib markaan tukaday ilaa xadalaa waan dul fadhiyaa een waxaan rabeynay inaan sameeyo suxuurta suxuurta waxaan soo isku darayaa dad waxaan soo iibsaday een misir iyo haruurka yaryarka aan wax kala ku macneeyo garamaayo bacaha markaan saa yimaado guriga dhagdhag baan ka siiyaa maqasban afka ka jiraa daasadaas aan ku shubaa insha Allah waxaan rabeeyay rabadaanka inaan madbaxayga wax badan ka bedelo waqtigu ima saamixin alxamdulillaah hiblaaya waxaa dhigatay hibla waxaas aan ka arkay hibla waxaaga talaabadaada mar alla markuu ilaahay kuu gaarsiiyo iimaankaaga waxaa laga dhigaa inaad adiga waxaad haysato ku qanacsan tahay waxaad haysato aad ku faraxsan tahay waxaad haysato waxaad jeceshahay iyo waxaad ku riyoonaysiin insha Allah yoomin al ayaam aad samayn doonto aad waxayn doonto madbaxayga waan jeclahay inaad decoration badan ka bedelo laakiin waqtigu ima saamixin because deyna ma qaato deyna ma amahdo xoolana bilaadana ma soo doonto laakiin waxayga isfulaysiya waxaygana markay wax qaldan yihiin alxamdulillaah uma arko in waxyiga maqan yihiin halkan suxuurta aan ku soo diyaariyay waxaan tusay waa qamadi qamadi iyo waxaan isku daray sare iyo cadis iyo waxaan isku daray maxaa la yiraahdaa iyo bahalka yar burburan ani waxaan jeclahay marka madaxa saa alaabta u keenaa ama jikada aan saa u keenaa inaan afka ka gooyo oo weel ku shubo ama caa ku shubo ma jecli wax meelaha iska balanbalaya kuwa caagadaan waxaan rabaa insha Allah hadaan noolaa inaan dabar jaro oon tirtiri doono ayaan rajaynayaa haduu ilaahay dhaado aad baan qalbi wanaagsan iga soo salaamayaa jana youtube-kayga soo booqda insha Allah rabadaan dheer rabadaan suxuur ana madama aan shaqeynayo handana waxaan isku day doonaa inaan markas video soo sameeyo ama video after ah ama video soo casha ah ama video aduu rabadaana ama video inta rabadaanka yee waxaan sameeyaa every day inaan soo sameeyo video
مالين كسته او دير او محل رمضان دي اما سحور هالنقضه اما عشاء هالنقضه اما افطر هالنقضه يقال ودريمي كرتين ان مركو قفكو اشبيت بان شقده قاليا ان تدبدان غرغ ايمانيا تدبد حتى غنوا كسوبخيا الحمد لله رب العالمين ان كسته شقده اي عيشه بسيطه اي كل ميل اسجينايو سد كسب بدلاي الحمد لله ان فيديو وحان ساري انت بدن وان بوبسي وان سو دوبي قريع وقريع شرته ولا ان دبتي تبالكي وحا كبوحا فيديو يلبسا أقبوحا.